where I would like to proudly say we have very many Somali students from the Somali community of Kampala. Magalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa laga furay faraca Maxadka Makerere Institute of Technology oo laga leeyahay dalka Uganda. Qaybta cusub ee laga furay Muqdisho ayaa fududeynaysa waxbarashadii dhinaca luqadaha iyo kursooyinkii diblomada ee safarka loogu gali jiray dalka Uganda. Maxadkan oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada waddanka Uganda ee faraciisa laga furay Muqdisho ayaa door weyn ka ciyaaraya in ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ay helaan shahaadooyinka diblomada ee laga bixiyo xarunta dhexe ee Maxadka uu ku leeyahay magaalada Kampala marka ay dhameystaan waxbarashada Maxadka iyaga oo dalkooda hooyo ku sugan. Munaasabad xariga looga jirayay oo ay ka soo qayb galeen ururada waxbarashada, mas'uuliyiinta jaamacadaha, mas'uuliyiin ka socotay xarunta dhexe ee Maxadka oo ay ka mid ahaayeen Professor Samson iyo Mr. John oo ah academic registraha Maxadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Professor Samson oo ka mid ah madaxda Maxadka MIT ayaa goobta ka jeediyay hadallo u badnaa fursadaha waxbarasho ee Maxadka. Where I would like to proudly say we have very many Somali students from the Somali community of Kampala. Most of you know in Kisenyi. I've already seen some members of this college. I hope they already have jobs in Somalia here, but some of them are in this room. So we've been doing a good job. Secondly, I'm here in capacity as the Vice Chancellor of an international university in Uganda called Ibanda University, which I'll also be talking on later on. We also want to establish a branch in Mogadishu very soon, probably next year in February. Maamulaha Maxadka qaybta Soomaaliya Xasan Cabdi Xaashi ayaa sheegay in markii ay arkeen baahida loo qabo adeegyada waxbarasho ee dalka Uganda ay go'aansadeen in Maxadkan laga furo Muqdisho. Sababaha loo keenay waddankan waxay tahay waxaad ogtihiin inta badan dhalinyaradeenna waxay waxbarasho uga aadeen wadamada dariska iyo wadamada fogfog. Waxaa ka mid ah wadamada ardada ugu badan ee yahay dalka Uganda. Sababtaas awgeed waxaan nasiib u yeelanay ama Ilaahayna makriyay in aan iyagoo aanan raacin diyaarad ama aan aadin safar ama qarash badan oo ku bixin ama dal kale ku noqon marti ay wixii ay ka raadi lahaayeen Makerere Institute of Technology ay ka helaan dalkooda caasimadooda. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda bogaadiyay Maxadkan lagu magacaabo Makerere Institute of Technology ee laga furay Muqdisho. Mwai Kibaki ayaa ka baxay Makerere University. Marka Makerere University waxaa lagu yaqaan jaamacadda ugu waxbarashada wanaagsan ee ku taala qaaradda Afrika iyo Yurub. Gurigooda iyagoo jooga lagu keenay runtii waxay ka mid tahay horumarka dalka uu ku tallaabsanayo adeeg waxbarasho oo kaabayo tii hore u jirtay, tacliintii hore u jirtay. Waa runtii fursad wanaagsan waaye. Waxaan baahi weyn u qabnaa dadkeena Soomaaliyeed dhinaca luqadaha runtii waa ka caradanahay, maadaama dadka qaar Soomaalida ay markii Makerere la dhaho jaamacadda Makerere ay yaqaanaan oo laga yaabo dad badan oo kasoo baxay caawa inay halkan joogaan oo anigaan ka mid ahay. Markay dadka Makerere maqlaan waxaa kusoo dhacaya muxuu ahaa qiimaha iyo qualityga jaamacaddaas lagu yaqaano. Marka Maxadkan hadduu jaamacaddaas uu ka tirsan yahay ama hoos tago, waxaan rajeynaynaa qualitygii iyo magacii sumcaddii lagu yaqaanay jaamacadda inaan ku aragno Maxadka oo dadka kusoo biiro ay insha allah isbeddel degdeg ah dareemaan. Ayaan aqaanaa oo forex lacag badan looga dhacay aqoon la'aan digital darteed. Sidaa darteed haddaan luqadda si fiican loo baranin dhibka ka imaanayo ayaa badan. Waxay ahayd inaan anaga u safarno Makerere, waan dhaaan tagano, kharash badan aan bixino, laakiin ilaahay mahadis waa noo imaadeen guriga aniga ay waxaan ugu barayaan. ذكري أحمد موسى تي في شبله مقدشو.